diyaaradaha degmada Balanballe soo jeeda bulshada Balanballe oo dhan saaka si xilqaan ah isugu soo baxday ayada oo dhisanaysa garoonkeeda hadeerna meel fiican buu marayaa muddo uu socday ilaahay waxa uga mahadinaynaa in maanta timaarta meel qurux badan oo aad iyo aad u fiican la soo gaarsiiyay waxaan rabnaa marka in bulshada reer Balanballe meel kasta oo adduunka ka joogaan ay ka qayb qaataan dhismaha iyo diyaarinta garoonkan oo runtii halboole u noqon doona horumarka degmada Balanballe waxaan leenahay Balanballe ninkii lahow Balanballe ninka ka soo jeedo qof walba Soomaali ah cid walba oo wax taakulaysan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkan oo runtii bulshada Balanballe ayagu si iskood isugu xilqaabeen jeebkooda muruqooda maalkooda iyo maskaxdooda ay ku bixinayaan degmada Balanballe dhamaanteed waa soo banaan baxday maamulkii magaalada ardaydii macallimiintii hooyooyinkii dhalinyaradii dhamaan bulshada deegaanka dhan waxay isxilqaan ku dhisanaysaa maanta airportka degmada Balanballe inta kale dhiman waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka maamul goboleedka isteedka Galmudug iyo dhammaan deeq bixiyaasha inay ka qayb qaataan qaab kasta oo ay ka qayb qaadan karaan kii badeel ku dari kara kii cagaf ku wax walba kii ku dari kara inay noogu daraan airportka degmada Balanballe ee ku dhisantay isxilqaan iyo isku tashi bulsho waxaan reer Balanballe u sheegayaa kuwa dibadda jiriyo kuwa dalka joogaba inay si guud uga qayb qaataan waxaan maanta halkaan iskugu soo baxnay hadaan nahay dhammaan bulshaweynta ku nool ee degmada Balanballe hooyooyin ciyaal arday dhalinyaro odayaal waxaan maanta iskugu soo baxnay ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo lagu bilaabay dhismaha airportka degmada Balanballe waa u mahadcelinaynaa dhammaan dhalinyartii odayaashii caruurtii waayeelkii iyo dhammaan bulshada reer Balanballe ee maanta u soo baxday ololahan inay ka qayb qaataan waxaan ka codsanaynaa dhammaan dawladda Galmudug dawladda federaalka iyo dhammaan inta ku shuqul leh arrimaha degmooyinka iyo dawladaha inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka degmada Balanballe baahi weyn bay u qabtaa garoon inay hesho dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha iyo qurbahana oo ugu horeeyaan jaaliyada dadka reer Balanballe waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg uga soo qayb qaataan haday maal noqon lahayd iyo xoog noqon lahaydba alxamdulillah maanta waxaan taaganahay garoonkii degmada Balanballe isxilqaan loogu kacay oo saqiir iyo kabiir culimo iyo caamo rag iyo dumar la dhisaayo fayskiisii hore waa aragtaan inuu dhamaaday isagoo 2 mitir iyo bar maraaya lana gabagabeeyay fayskii labaadna hadeera gacanta lagu hayaa alxamdu shukr rabbil caalamiin waa isxilqaan degmada Balanballe ay isxilqaantay doonaysana inay guul ku gaadho kana mira dhaliso si ay ula tartanto magaalooyinka waaweyn oo gobolada iyo magaalada madaxyada waxaan ugu baaqaynaa dadka ka soo jeeda degmada Balanballe haduu dal joogo haduu dibad joogo haduu baadiya degan yahay hadii al kuuriyay degmada degan yahay waxaan ugu baaqaynaa garoonka isxilqaan in loo istaago in loo guntado in hadii al kuuriyay yahay la dhiso in laga mira dhaliyo meeshan waa garoonkii Balanballe isxilqaan baan u nimid waa shaqaynaynaa anagoo hooyooyinkiya hadda la ku imaay ardaydiya odayaashiya cuqaashiya dhammaan dadka Balanballe macal saxaafadii ma kala harin badeeladeedii waan wadanaa asagii baan taaganahay ilaahay baan nasiiyay ilaahay baan noo keenay xoogayga iyo xisaabteedana waa ku shaqaynaynaa waxaan rabnaa dawladda Galmudug dawladda federaalka jaariyada wax allaala wixii islaam wax allaala wixii uu garoonka Balanballe qusxiyaa waa faa'iido soo korortay waa wanaag soo kordhay gacan saar xoog leh oo degdeg oo aan daahitaan lahayn baanu ka rabnaa ana laga soo gaaro hal dhaqsado dhammaan qurbo joogta degmada ka soo jeeda dadka Soomaaliyeed dawladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo garoonkan maadaama ay degmadan tahay degmo taariikhi ah oo kamid ah degmooyinkii laga difaacay dhulka ayna xaq u leedahay wax kasta oo dawladda ay dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin